حسن شيخ محمود وحو نقنيا حليبان قولها شعبك الصوماليا انت اونوليا هاي سوى فقصان قولب كالحلاني أفراد فقردي سي أفراد إيه دستورك فيدرالك سادرادت تيرادا قود حبناها قولها شعبك ولباب قول يتضباطن يليح لغا باللابو مانتا حكومة فيدرالك الصوماليا وحا لفريا إن قولها شعبك يوسو دياريسو قلنو بلايدا يديقها كلا ماموس أحان حقو هيا لنا يمدعوينا هوري جمهوريد فيدرالك الصوماليا مدن حسن شيخ محمود وحكينتا حكينتا وحان كعود سنيا إني صوت دياريسو حكينتا قود وحان كديا إني صوت دياريسو قرار كسابسا عرين كان أو حدا مانتا عن شيغي oo ah xildhibaankan ee in tirada xildhibaanada is bedeshay laguna soo saaro faafinta rasmiga ah sida uu dhaqsaha badan fadhigeen oo kulankeena xigana la keeno qaraarka isaga ah oo baarlamaanka laga ansixiyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin magaca ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka iyo dadka iyo diinta ku jirto دورنا الدستور كدلك هي شروع ذلك له. دورنا الدستور كدلك هي شروع ذلك له. وبالله التوفيق. ما يسلمين. أدي أد أيا. سيد أني جرو ما أنت أنا ما أنك له أو تاريخ ذا دولة سيد ذا يا تاريخ الديمقراطية الصومالية أيضا أنا ملك روسي قرب دون توايه. أدي أد أيا نقوم هاد علينا يا برلمانك قراها شعب كجارها. إيسي فرصة دان ما أنت إن أنا محنك ورا ذا بقتو. waajibki dastuuriga ahaa ee madaxweyne kasta oo dalkan oo xilkiisa dhameystahay oo waajib ku ahaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xubin ka ahaado golahan sharafta badan ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan matalayaan golaha shacabka mas'uuliyadiisa iyo waajibaadkiisa iyo hawlaha qurxoon ee inay qabtaan ku haboon horay ayaan in badan uga wada hadalnay xildhibaanada waan isla garanayna waxaan rabaa inaan idin sheego inaan idin ka mid ahay xubin baarlamaanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan inaan ahay mar allaale iyo wixii nin xildhibaana waajibka xildhibaan kasta lagu leeyahayna laygu leeyahay annaan gudan doonaa diyaar la yiraah intaa kadib waa fursad dalku marxalad uu soo maray marxalad horuu ku jiray waa ka gudbay maanta marxalad kale uu joogaa oo marxalad aad iyo aad u wanaagsan ah rajo badan iyo ididiilo badan ala runtii anigu dadka mar walba mustaqbalka inuu fiican yahay berri inay maanta ka fiican tahay arko sanadka dambe sanadkan inuu ka fiican yahay arko ayaan ahay soomaaliyana mar walba ku arka in ay socoto oo ay hore u socoto meeshii shalay marna aanay joogin duruufaha dalkeenna ka jiraahay aad iyo aad ayay u adag yihiin waxay u baahan yihiin wada shaqayn badan sidii caadiga ahayd oo aan horeyba guud ahaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto gaar ahaan xildhibaanada ugula dardaarmay unbaan mar kale kula dardaarmayaa oday soomaaliyeed ahaan soomaaliyada maanta isqabqabsi iska hor imaad isjijiitan waxba kuma laha soomaalida maanta waxay wax ku leedahay oo keliya isku duubnaan midaysnaan iyo afkaarta yaryarka ahoo waxaana midaynaya ayaa aad iyo aad uga tiro badan waxaana kala qaybinaya ama aan ku kala duwanahay marka waxaas tirada badanna waa inaan raacnaa ee hal iyo labada iyo saddexda qadiyadood ee laga yaabo inaan ku kala ra'yi duwanahay mar walba inaanan soo hormarin oo aanan muhiimadana aan siinin laakiin muhiimadda aan siinno waxaad aad iyo aad u tirada badan aan ka midaysannahay ee aan wada rabno wax kastoo aad rabta inaad gaartana qiimi loo horay leeyahay inaad dul qaadato inaad markaan maxaan ku raaday aad tanasul ka ogolaato wixii lagaaga ra'yi duwan yahay waxay ka mid tahay qiimaha aad u bixinaysid dalkan maxuu waa inuu hore u socdo inuu hore u maro ugu dambeyntii waxaan rabaa baarlamaanka golaha shacabka maanta hortaagana gaar ahaan dhammaan xildhibaanada inaan u mahad celiyo kuwii hore u joogay ee afartii sana aan soo wada shaqaynay ee hore iyo kuwa haatan baarlamaanka kusoo biiray ee cusub ee doorashadii dhaweedna nagala wada qayb galay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka fadhiya dhammaan waa saaxiibaday waa walaalahay mid maxaan ku raadaaye aan ka didsanahay iyo mid aan maxuu ahay u dhowahay ma jiro beejkii afartii sano iyo beejkii doorashada iyo beejkii kambeynka waa la laabay waa dhammaaday beej cusub oo soomaalida cusub horaha loo socda ahaa furan
كاس أيانا إسكو بدو أجنائي أنا جانا عن إذا كلا شقينا يا أضينا عن إذا كوا هني هدي علي رأدي هذا وما سنتين قدومي هبارماك وقدومي كحجنا ده مركل أدي هذا ينوب ما هدي علينا يا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.